habeenka xalad heed ayaa degmada Buucane ee ka tirsan gobolka Sool waxa ka dhay roomi heegaana kuwaas iyo khasaar baan u geystay gudaha degmada iyo reer guraaga ku dhaqan waaxiga degmada Buucane halkan aan ku sugan ay waa meel ka mid ah dooxooyinka waaweyn ee u dhow degmada Buucane ee ka tirsan gobolka Sool dooxadan ayaa dadweynaha reer guraaga ku dhaqnaa ayaa waxa xalay roobka xaalada ka dhayna waaxiga degmada ay khasaar u geysteen taas oo ay kala tageen xoolahii ee dhaqashada reer guraaga kani sidoo kale waxaan halkan sidoo aan kula kulanay xoolo badan ee biyo la tageen kuwaas oo qaarkooda arkasan inay masaska ay saaran yihiin wixii noolaay oo halkaas lagu yimid ee iminka ay dad gureynayaan dadweynaha ka soo gurmaday degmada Buucane meel heere deganaa oo biyo ay la tageen xoolahoodii in yar maahan intii kale ay la tageen waxa weeye dadka masiiba ku dhacday waxa masiiba rabaaniyana weeye wax ilaahay u qadaray magaaladii Buucane oo ay ilaa 1 km la jiray ay soo gurmatay saakaan uu nibi reergii oo dadkii la badbaadiyay xoolihiina waxa ilaahay meelaha ku asturay oo deetooda ay soo dhamaan maahan intii kale ay la tageen waxaan oran karaa masiiba rabaaniya ilaahay baan u qadaray waxaan u baahanay dadka muslimiinta ah oo muuqaalkan daawan doona inay dadka muslimiinta oo xoolaha hantidii ay haysteen oo xiraysanayd ay biyo kala tageen inay soo gaarsiiyaan ilaahay dartii uu la niyoodaan ay soo gaarsiiyaan gargaar u soo fidiyaan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad u gargaari doontaan oo aad ilaahay ajarka ka raadinaysaan bismillaahir rahmaanir rahiim waxa weeye ninkani waa ninkii wuxuu ka mid yahay dadkii ay masiibada ku dhacday masiibada rabaaniga oo ay xalay xoolaha ay xoolihiisii iyo dadkiisiba ay ku sigteen wuxuu degan yahay degmada Buucane meel u dhow oo 1 km taqriiban uu la jirta masiibada rabaaniga oo biyo badan oo togog badan oo isku soo darsamay roob mihigaan oo xalay daay ayaa xoolihiisii kala tagay dadkiisiina way ku sigteen hawlgalka ayaa lagu jiraayo Buucane looga soo gurmaday waxa weeye dad badan baa soo gaaray xoolihii wax yar ayaa ka haray baa la oran karaa xoolo badan bay ahaayeen wax yar ayaana ka haray dadkii baa ku sigtay ilaahay dadkii uu ka badbaadiyey way isa sigteen marka waxaan rabnaa inaan wareysano odayga adan magacaaga muxuu ahaa Xuseen iyo Xuseen Axmed Xasan waxaan ku idinaynaa adeer xalay sida laloo sheegay xilli dambe ayay biyuhu yimaadeen oo dabcan waqti dambe soo dhaceen inkastoo aanan la soconno magaalada aanu joognay oo biyaha dixoogooda aanan la soconno saaka un la ogaaday xilli may biyahan idin yimaadeen waxa weeye aroofnimo sagaal saac habeenimo loo yaqaan dad loo yaqaan ama saddex saac loo yaqaan oo habeenimo sax yimaadeen sax adigu waxa weeye markii roob baa noo yimid far badan oo mihigaana sax isla markaasi roobkii noo haybaan waxaanu aragnay anagu biina dulmari dad iyo diyo dusha naga mari bacdi saddex waxaan isku dayay inaan badbaadiyo dadkii oo dadkaas oo aan ka koobnayn afka waxaan ka koobnayn ilaa afar qof baan ka koobnayn afartii qof ilaa ay waan badbaadiyay awrtii daabadii reer ku xiran jiray gaadiidkeena ayaa si dhib leh ayaan kaga saaray markii labaad aan soo noqday arigiina way la tageen adigu arigaas oo ahaa ilaa 450 meelahaas ahaa halkaas ahaa isagii waa la tageen arigaas waa tagay deena shiiday hana waa hurunday markaan tagnayna dee wadan ku goow waa subareeyay haye markaa adiga maxaa khasaare kusoo gaaray arigii waa la tageen intee neef waa arigaas arigu 13 sayd waxaan neef kala baxday ha intee kala baxday lix shan shama kala baxday intikan waa la tageen guriga wax khasaare kala soo gaaray ma jiraan guriga halka soo maaray halkan waa soo maray laakiin khasaare kala soo gaaray ma jiraan guriga ayuu suuliga dumay suuligan waa dumay ha waa Cabdinaasir Yasiin Cabdinaasir Soomane telefishinka caalamiga kala santifi Buucane.